wararka xilligan laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ay leedahay qaramada midoobay kana duushay magaalada Baladweyne isla markaana ku sii jeeday deegaanka Wasil ee ku degtay deegaan ka tirsan gobolkaasi oo ay xilligan gacanta ku hayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay shabeelaha u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug diyaaradan waa ahayd nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helikopterka kuna duuleysay magaca Unsos ayaa la sheegay in ay ku degtay deegaan ay maamulaan Al-Shabaab cilada jira awgood sida ay wararku tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka ku saabsan sida ay wuxu jiraan iyo wararka sheegaya in diyaaradan dhammaan dadkii saarnaa gacanta lagu dhigay goordho waxa ayga waramay wariyaha shabeelle ee gobolka Galgaduud kaas oo xilligan iyo wixii ka horreeyay la socday xaalka diyaaradan iyo xaaladu siday tahay Cabdiqadir waa mahadsan tahay gordhow oo saacad ka hor ah deegaan lagu magacaabo Xabow oo hoostaga deegaanka Xindheere oo ay maamulaan Al-Shabaab waxaa ku degtay diyaarad ay lahayd qaramada midoobay taas oo ka soo kacootintay markii hore magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan diyaaradan oo siday sida aan ku xaqiijinay amaba ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug adeeg caafimaad waxay ku sii jeeday magaalada Wasil oo ah xarun difaaceed balse markii ay maraysay hawada sare ee deegaankaasi Xabow ayay degtay walow aan la ogeyn sababta ka dambeysay inay degto wararka qaar waxay sheegayaan inay cilado awgeed ay la degtay halka kuwa kalena ay wararka la sheegayaan diyaaradaas qadaru waxaa la socday 7 ruux oo mid ka mid ah Soomaaliya oo ahaa waxaana shabaabkii halkaa ku sugnaa markii diyaaradu ay degtay sidaan xaqiijinay ay sheegayaan mas'uuliyiinta dawladduna ay noo xaqiijiyeen in 2 ka mid ah dadkii saaray 7 ahaa shabaabku ay dileen sidoo kale waxay dab qabadsiiyeen diyaaradii halkaa ku degtay deegaanka Xabow oo hoostaga Xindheere shan ka mid ah dadkii saaraa ama raggii saaraa diyaaradaas waxay warar ku tilmaamayaan in shabaab ay hore u qaxaysteen waan gartay meesha ay diyaaradu ku degtay dabcan waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay maamulayeen waxaa sidoo kale jira warar ka sheegaya in diyaaradu ay siday hub saraakiisha amniga Galmudug haddii su'aalaha weydiisay diyaaradu hub waxay siday ama ku sheegeen saraakiishu nooma sheegin waxba diyaaradu siday balse waxay cadeeyeen in dawooyin ay siday isla markaasna Wasil ay ku wajahneyd marka waxba oo ay siday diyaaradaas lama sheegin ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama Al-Shabaab oo ku aadan diyaaradaasi waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan si dhab ah looga hadlo xaalka wararka ku saabsan diyaaradan la sheegay inay gacanta u gashay Al-Shabaab iyo shaqaalihii saarnaa oo ilaa hadda walaac laga muujinayo in ay Al-Shabaab dileen iyo in kale Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho